madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo wareysi siiyey telefishinka al-jazeera qeybta carabiga ayaa kaga xog warramay arrimo badan oo quseeya soomaaliya kuwaas oo qeyb ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha bini-aadanimada ee ka jira soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay dadaal ugu jirto sidii dowladda iyo dadka soomaaliyeed ay isaga kaashan lahaayeen ciriibtirka kooxda ururka al-shabaab waxaana uu carabka ku dhuftay in dowladda federaalka soomaaliya ay dadaalkii ugu badnayd ku bixinayso sidii guud ahaan dalka loo xaqiijin lahaa amnigiisa isla markaana soomaaliya ay u noqon laheyd meel ka caaggan waxa uu ugu yeeray argagixisada madaxweyne xasan sheekh maxamuud mar uu ka hadlayay arrimaha ururka al-shabaab ayaa sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay in ay soo dhoweyso qof walba oo ka soo baxaya ururka al-shabaab isagoo dhinaca kale carabka ku dhuftay in dowladiisu ay diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho kooxda ururka al-shabaab inkastoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka soomaaliya ay xilligan dagaal adag kula jirto ururka al-shabaab islamarkaana ay xusid mudan tahay in deegaano dhowr ah lagala wareegay tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud taasi oo keentay kadib markii shacabka iyo ciidamadu ay sug hashadeen in ururka al-shabaab ay ka saaraan deegaano dhowra madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay inay jiraan dhaliilo iyo gaabis maamulada dhaqaalaha guud ee soomaaliya marxaladaha ku-meelgaarka ah ee lagu jiro aawed sidoo kale waxa uu sheegay dalalka aan walaalaha nahay ee carabta iyo midooda afrika taageero ayay u fidiyaan dalkeenna waxaana leenahay hab maamul oo isku xira dardargelinta taageeradaasi waxa uu kaloo carabka ku dhuftay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ma doonayno in dagaalka dibadda laga soo raray la keeno dalkeenna mana oggolaanayno in soomaaliya loo adeegsado in lagula dagaalamo dalal kale ayuu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu sidoo kale intaa raaciyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud in xukuumadda soomaaliya ay tahay xukuumad midnimada ka shaqeyneysa waxaana ay ka shaqeyneysaa midnimada guud ee dalka iyo dadka soomaaliyeed waana mabda ay ka go-an tahay dowladda federaalka soomaaliya in ay isku wado bulshada soomaaliyeed waraysigan oo dheer dhinacyo badan taabanaya ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu kaga hadlay in soomaaliya ay marayso xilliyo adag oo ku aadan dhanka abaaraha isbedelka cimilada hase yeeshe uu sheegay in soomaaliya ay xilligan u baahan tahay taageero dhanka dibadda ah islamarkaana loo baahan yahay in laysaga kaashado guud ahaan dhibaatooyinkaasi bini-aadinnimo ee ka jira soomaaliya cabduqaadir maxamed c b a muqdisho